dhowr iyo toban sano ah ayaa ka soo wareegtay waqtiga uu xidhan yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama ee lagu magacaabo Aden Isaaq International Airport. Haddaba waxaa saaka munaasabad kooban oo lagu iclaaminayo dibadiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama lagu qabtay isla bartamaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama. Dhaca dhismaha garoonka diyaaradaha ee Buurama ayaa waxaa bilaabaya dhismihiisa maamulka dowladda hoose ee degmada Buurama. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale wasiirro hore oo ka soo qayb galay ayaa bulshada iyo sidoo kale qurba joogta ka soo jeeda gobolka Awdal lagu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buurama. Garoonka oo ay bilaabayso dowladda hoose ee degmada Buurama horkacayo maayirka magaaladu bilaabmi doonto hawshii garoonkan wax laga qabanayay oo ah dhismaha garoonka. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay hawshaasi guuli noogu dhammaato. Kii Buurama oo wax laga qabanayo oo la furayo oo cagafyay diyaar u yihiin la xaadayo, arrintaasina waxay daba socotaa barnaamijkii xisbiga kulmiye oo ololihiisa ahayd marka talaa dalka uu ku guulaysto. Marka maanta waxaa farxad noo ah inay barnaamijkii xisbiga mid ka midihii ka fusho madaarka Buurama. Kuwa dadka qurbajooga inaa ugu horeeyo oo ballanna ku qaaday intaan dal mari kale inaan u maro si ay u hirgasho. Qurbajooguna maanta waa kaa la bilaabay canaantii aad gudaha ku hayseen maanta dibadda soo baxday. Garoonkani in badan baa dhagax la dhigay, in badan baa laga hadlay, in badan bay quluubta qurbajoogta iyo dadka gobolka degan ay aad uga hadleen oo ay jecel yihiin in waxa laga qabto. Waxaan rajaynayaa maanta oo aan dhammaanteen rajaynaynaa inuu hirgalo hamigii qof kasta oo ree Awdali uu rabay inuu airportkaasi la dhiso, u salaxno si ay diyaaraduhu mar dambe u mucaamilaan. Anagu asarda ahaan roolka aan ku yeelanayn wuxuu noqonayaa iyaduna ay kaga qayb gasho. Alxamdulilaah, dabeetana gacmaha marka laysqabto wax badan baa, gacmaha laysqabsado wax badan ayaa inoo hirgalaya. Wadaarkan in badan baa lagu taamay inuu dib u shaqeeyo. Alxamdulilaah, maantay hawshiisii bilaabatay. Gudoomiyaha gobolka iyo maayeerkuba aad bay ugu mahadsan yihiin howlaha guud dhulka iyo guriyeynta iyadoo dhammaan u qaabilsan qaranka, hantida guud ee qaranka. Waxaan rajaynaynaa sidii maxaan ku dhahay bishii 8-aad wax la diiwaangeliyay hantida guud ee qaranka, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaanu garoonku ka mid ahaa dhulkii la diiwaangeliyay ee hantida guud ee qaranka loo diiwaangeliyay. Waxaan rajaynaynaa anagu maxaa ku dhahday intii aanu diiwaangelinay ee uu xad iyo dhul lahaa garoonkaasi ee la diiwaangeliyay in sideeda loo ilaaliyo wasaaraduna roolka ay ku leedahay ka gudato. Gebagabadii waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray maayeerka degmada Buurama iyo sidoo kale Barasaafa gobolka Awdal oo gebagabadii hadlay ayaa waxay yidhaahdeen: mid kasta oo ku fikiraysa inay meelo kale ka soo degaan oo haddana nool ka soo baxo inay halka ka soo degaan maa ka rajaynaynaa. Kharashii ku bixi jiray in la furo account baa loo furayaa airportkan lagu hagaajiyo oo cid aan wax qarsoon lahayn oo tiraasbaan la wada arkayo si loo maamulo cid baan u xil saarayna hadduu ilaahay dhaahdo. Waxaanu yidhi warka dowladda hoose ahaan maanta aad bilowdaan, tii baana ku bilownay baahida bulshada anagu ka turjumayna. Billaa caleeg, ha laga durko airportka, beeraha kale midka ku dayda lama rabo guri fooqa oo u soo dhowaada halkan, lama rabo, lama rabo in xuduudkii loogu talagalay wasaaradda howlaha gudaha joogaan. Maanta waxaa la doonayaa roolkooda inay buuxsadaan. Roolkoodu muxuu yahay? alaymadkii loogu talagalay airportka inay sugaan ka dowlad hoose ahaan waanu dhimaarkeeshi kaanu samaynay, laakiin wasaaradda howlaha guud maanta shaqada iyadoo isku dhex jirta isku mid baa unah. Waxaa la doonayaa iyaga laftoogu in xoogaalu noqdaan ka howlgalaan hadduu ilaahay dhaaho. Airportkaasaanu idin tusayna haddaan idin noolaano iyadoo diyaaraduhu ka kacayaan oo soo fadhiisanayaan, waana aaminsanay maanta inay dhacayso. Aad iyo aad baan nagu dowladda hoose ee hogaaminaya maayorku aan ugu mahadnaqaya bilowgaa uu bilaabay iyadoo aanay weliba ugu jirin miisaaniyadda. Ma waan kugu barbartaaganahay madaxweynaha iyo xukuumadda inteeda kale ku shaqale iyo hay-adda ku shaqaleena waxay ka soo qaybgelayaan, ballan bayna ku qaadeen inay ka soo qaybgelayaan. Maadaama oo dowladda hoose aanay miisaaniyaddeedii ku jirinba ay iyadu bilowdo lacag gelinayso, dowladda dhexana abada kama maqnaanayso. Diyaaraduna waa imanayaan, amnigiina waa dhulkuna waa amni, ciday nuga baqaynaana ma jirto. Sidaa lagu biyacabo. Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga badcas 24 TV, magaalada Buurama.